ما أنت واحد دوني يعني كلمات كوبان كنا عنه حالة ودن كين كتشرو وحلا سعنا ما أنت دل كين إن دجال حن أو برجة كسر الله سعانات كسر ده كتشرو وحلا سعنا ودن كين إن دقال حم بدن يسحر برر كتشرو وحلا سعنا إن ودن كين فخري يجاش أي كتشرتو وحلا سعنا ودن كين إنه كتشرو خلاف سياسة داد أو صوب العمي تبعي قدي labadii kun iyo koob iyo labaatankii ilaa haddana taagan oo aan xal loo helin su'aashu waxay isweydiintu tahay lix sano oo muuse ina xukumaayay maxaa dhacay waxa muuse lagu wareejiyay lix gobol oo Soomaaliland ah oo nabad ah waxa muuse lagu wareejiyay dad walaal ah oo reer Soomaaliland ah waxa muuse lagu wareejiyay dal aanay ka jirin duruufo ama xaalado abuuri kara jabhada sida ay taariikhdu ina barayso aqoonta iyo daraasadka cilmigiina ay noo sheegayaan marka ay dawladdu sharciga dhowri weydo marka dadka la iska xiro marka dadka in la iska dila ay fududaato marka la diido in doorashooyin la qabto marka wax wada lahaanshaha la diido marka talada la diido marka wada xaajoodka la diido marka haldoorka dadka la dalka la dhageysan waayo marka hal qof u doono in sida uu isagu doono dalka loo xukumo waxa xaqiiqa ah in la raacayo jidkii burburka iyo jabka lix sano oo aan la nooleyn tala xumo waxay inoo dhashay maxay inoo dhashay weeyaan su'aashu tala xumadaasi waxay dhashay dagaalka laascaanood ee caruurteenii ku qaxday ee ku darxumootay ee dadkeenii maalin kasta ku dhimanayaan dhinac walba sumcaddeenii ku baabaaday ee rajadii aan aqoonsi ka qabnay ay ku hagaastay tala xumadaasi waxay inoo dhashay inaad aragto dad is-urursanaya oo leh jabhad ayaan nahay galbeedka Soomaaliland ayay hore uga dhacday bariga Soomaaliland ayay hore uga dhacday maantana waxaa la sheegayaa inay gacan libaax ka jirto tala xumadaasi waxay inoo dhashay in dadkeenii qaybsamo oo kala fogaado tala xumadaasi waxay nuguleysay dowladnimadeennii iyo wadajirkeennii annagu intaas waa hadlaynay waxaan lahayn waar dalka shuruucdiisa ha la ilaaliyo waar dalka yaan dadkayaan la kala qaybinin waar dalkan xoog laguma haysan karo ee doorashooyin ha la qabto waar dadka xadhigga dilka cagajuglaynta ha laga daayo laakiin nin wax isbiday ayaa diiday hadalkaas iyo taladaas annagu waxaanu shacabka Soomaaliland u sheegaynaa nabad iyo wadajirka inay ilaashadaan in aan ka fogaano wax kasta oo nabadgelyadeenna dhaawacaya inaan dulqaad muujino oo samir yeelano annagu nabadda iyo wadajirka ayaanu ku baaqaynaa taasaan u aragnaa in meel lagu gaadhayo maanta dalkeenna dhib aanay xukuumaddaasi sabab u hayn kamay dhicin mana muuqato inay ka dhici doonto dhib aanay xukuumaddaasi sabab u ahayn waxaan ku soo gabagabeynayaa halka deyr waqtigu dhigo ka daraa u magac bixin waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla